السلام عليكم اساتذه كسر وادع عيارها يمر كود بي كامل داري لا ليغا برشلونه او كسر غريدي سكدي مركي ريال مدريد يا هلك في نيكو كفوغيسو وني كو فرح ديسا سيتي ارسنال او مانتو يا ولي هوستي سكجرا وحنا يغ دون اخبارات كو ادن تريالغا يو عيارتا فاينل كي مانتو او دحايسا نيوكاسل او لحن سنه كو دو كوبلانا يا مانشستر او لحن كو دو كوبلانا يمر كود مان ايغ دون روتي كريم سو عيارتو سحغل ايدو كنا نعمدو سبسكرايب كنا صار بو جرب سوال كو جري شيرت يو لايك تو صدر كلاسات في عيار وجعل برنامج كنو كهرا ما يهو ان وركي يا كابتي كريتا كدغنو عيار حسابدا با غور نو جري مالينكا الا اي هبينكا ستي عيارتي وي سو نباتي او غدودو مالين و هيد 4 جول كو ادكادن با هيد رونتي يدو نيكي هالان اها او مدح دكسداي او جول كيسي كو تورتي مان سيتي بان مد 4 جول جول با كغا ادكاتاي ولو مان سيتي جول غلغن ليحتاي كحراقين يا ايغو خربا اي جول دبي جول ديفرنس زيد كو غامينيا دبعا يعني جول دبعوهان ولا هوريا ارسنال ايا هوريسا لكن هدي لبدان كوخود اسو دبعان نوقدان مان سيتي ماركاس تو غام خوانيسا امي كو خاليس ريال كو حتا جول ديفرنس مر جول ديفرنس مين بويار هو جول شاد دليسي هو لا غان المكلا كاجو سيتي مركو بابا جعل ابو ماركاس تو افري ديباين وحغان كوخدا او جول شاد ريال كان ويان سان سويتان واسك الحيرات كو اسك رفاتسين هو يا لما كانوا عاف ما هو ولا غبا قبا كريو مركو هو ويان هلكاس جول كدش حتى عيل بك خبير انت يا وا كايو نيكي هالان با جول كيسا كو تورتي جون الباريس اميت كورو دالي روتي فورد نقوليس وان واتا كولا هابي كوركي وفر وحان كورو ويلكاس يا هدي وسمانتا وفوزديس هلو نيكاس وانا اللي يا كاسو هاريس ويان بريان با لب يعني او ويلكو يعني كيدلي لغاني جاي او عاف هدي داو وكسو كاي فوردين وحو ويان وانين نتيجة وان كوري هابين كو اللي ورام كوشي كا غريليس وان كو نتيجة بدايما كوري روتي kadina mid kale oo goolis kale halka goolba Manchester United afarta gool bay City ku badiyaan halamba ninka qabsaday caalamka ah Premier League oo hadalhayntu qabsaday waa ninka ugu maraya 27 gool oo Premier League ma jiro taariikhda ciyaariyahan Manchester soo ciyaaray xilli ciyaareed 27 gool Premier League uu dhaliyay ma jirin hatta Aguero ma dhalin xilli ciyaareed gudhihii in 27 gool Premier League la dhaliyo hawshaas howl weyn wali in Manchester lagu ma arkin marka wuxuu leeyahay anuu Robert Meyer waa haroon markii la jigjigay garaawada uu la aaday iyo aad xuluga bambal aad u muuqatay aad ma barre bootay ma yuur aniga nin caadi ah ya walwaaka ay xan jirufta hadii la xan jirufta taa waa binaadan caadi ah meel baa laga saray dhig baa ka taqtay oo robot ma yuur anigu ciyaariyo hada binaadan caadi baan ahay oo samayay waa mashiin istil ugu febraayo baa la maraya wali febraayo baa la maraya 22 gol dhig baa la haystaa marka ninka cimamadiisa la haysta waliba goolash xagal u dhaliyo hatta waxay ka badiyeen baan mudo dhalisay 20 ee ko gool siga ka badan aguero hadda koor Premier League wuxuu haystay koob wuxuu haystay 60 gool ayuu kale Premier League laakiin karu 24 gool bay ku qaadatay inuu maray inuu 27 gool inuu maray rekordka aguero ayaa sidoo ugu jibay elena man city ninku ugu goolash badan siisa wuxuu ahaa aguero Premier League 26 gool u dhaliyay ninka baa dhaafay Premier League era ma jiro nin aan ninkan ahayn oo ka taskishtay ciyaartu gustay soo maray Balfour wariyahanada tafis sanadkiisa ku fiicnaa 3 gool u dhaliyay aguero san kisugu fiqna la tii xudhali marna la tii afru dhali marna laba tii sadex dhali laakiin halan laba tii sadex gol dhali yaa labadi argentina maan sidii soo maray uu ka sanar maray yaa oo season ay ku dhariyay laba tii sadex gol sanad waxa jira goolashan hadda uu halan haysto la tii sadex gol already february uu dhali xilli ciyaareed yab badan oo ka badan 5 6 7 jeer walu qaadi kara gol inta horyaal kiisan tii soo raalay sadex gol uu raalay uu qaadi ah laba nin waxa kala qaybsadeen niga marku waxa jira sanado badan oo goolash inuu ku haysto oo Real ku qaadi kari kabtida dahabka sidoo kale suu waxa jira sanado kale oo 27 gool inuu ku haysto aanu hadda ku qaadi kari goolinta Premier League salaano presta sidax iyo sidax fur gool lali saasha fur gool sidax fur lali tanti saasha sidax gool lali saasha fur sidax gool lali saasha lagu sidax iyo sidax gool lali laba ku sidax sidax gool lagu qaaday lagu sidax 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 lagu qaaday lagu tuku sidax lagu qaaday sidax sidax gool lagu qaaday lagu tuku sidax sidax lagu qaaday waxay tidu badan sidii laba ayaa la keenay runtii ya marka yani sanadahan waa sanado kale oo ninkan golaatadu go'in ku haysto aanu suurta gelin inuu Real ku qaado laakiin waa dareemaysa rekordas qaar kood uu gaari karaa si ka weeyaan rekord uu weyn wax weeyaan 34 gool laakiin wali iga waqti uu sii haysta marka ninka mashiin weeyaan Alvarez Podizu waa hawl inuu ku dhaliyo gool kishanaad ee Premier League ee ciyaaraha isagu hoonka ku khatar badan yahay ka waxa uu ahaa uu horeeyay oo banaanka u soo dhalay sidii way ka adagtay mar walba kooxda Bando 22 ciyaar oo tabay kuwan qaraaya taswada markii uu soo badisay istiroosal sigira labada dib u dhac ah saraysa laakiin kulna u baaqay garisni maalintii markii uu horeeyay markii mar uu sii horeeyay badiyan gool tusan uu dhalibay laga diiday var ingiriiska boo boo kulna yaayo arsenal madaxa baa xanuunay laakiin tir ninkii wuxuu ahaa aan iday martinelli ba gool ku dhaliyay taas oo bariita arsenal inay gool istaagay tii marka daacadii arsenal la yaa hadda oo xaalkeena
مركات في سوسة عادي أرسنال سنة كان ماله صورتها أرسنال مراد إليه سنة كان يا أرسنال أوسان ميتين غريني سبني جيدا يعني جوك تيني سجوك تيني سجوك تيني سا ولا عند لا قوت أرسنال واري صورة سنة كان أرسنال مراد ويني سنة كان لا تعان أرسنال قبر دقيني سواد ولا بدني وأو دقيني الواد بدني وأو دقيني الواد بدني وأو حتى برتي ما توصلت مركات أرسنال دا عادي Man City, Manchester United, the Gure Daye, as a Murad Wilena. Man City would always sort of what the Manning County, who are loving switches still like in Arsenal, which you are who you, which in the Mamma Sohoya, Marka Wahi Garin, Hel Yaretan, Roma Banaka, the Bai Husser, where he could be in Hagar Husser, and Santa was not made, Hurel Husoda. Arsenal, Hagan, Roma Banako, Woody Green, Kitty Hong Kuduma, Cotterms of the Dream Tana, Home Abim Berico. أصبح البيت اللي عيارات كان سلاح تبع عيارو كسر عيار البنك تبع عيار السوق والاستاد بالليغا لبا حال بريجي سوق قرن لبا نو اللوجو سوق بدي شلا تقولي كسر عليهم سلاح قول اللوجو سوق رونتي مركز أرسنال حتى أول جيم سؤال قولوا في عين بس عشان كمان توصل في الشهر بيك كابتن مدى قعد أرسنال قولوا كم تقول عيار أي مرت أوجات لكن كان روش في ما دام هل سنة أي لقتشو خلاف في يوكرين يروشكا أو يوكرين لوجو دولي عيارتوس يعني خاف من يوكرين كأي كد جين دجال كاسو إلا جوجيو يا إلا هذا فرد سوى تاجي هاي marka waxa rimaada san ka soo wareegtay ya hoggaamiyaha aan ka dhignay ninka ya marka oo yaan yaani waxa yaani laga soo jeeda dagaalka iyo khilaaf shaqo gal hal baro ka dhex dhacday ay intaas abaad digay naga joojiyay dagaalka ya xay naga joojiyay adduunkan iga khasa afrika waxa wareenay iyaga iyo waxa ya ayagana hal maalin bushness siyaan marba ka war galada dhawaaqaydis ay garoonka banaankiisa aya anaga taaganahay baranki hadan nagu haystaan fooridi gadaashidi bananka diinta gadaashidi halas haddii jugna meeli aan kaga nasalaanahay ya marka waa ka iyana ma taqaan waa ka caruun yahay dafiir heer wax maraya hata oo khilaafaadkaas muujiyaan ay marayaan runtii inay ka xun yibay muujinayaan runtii iyo reena ay taageero muujinayaan marka gaar isku koodi ilaa uu la badan yahay kooxda Arsenal oo goona maanta la xajiyay dadnigu waxay ad maalin isla isku hordabay ya Everton oo Everton markaas maraysay Liverpool markaas maraysay Leicester oo Everton markaas maraysay Arsenal West Ham iyo Tottenham laakiin wixii markii dambeeyda ba xaybtii dambe waa la wada kaayay fardhis baa la wada galay oo la wada guuleystay la kala guuleystay ciyaari marka intaana way taa Real Madrid oo Paris ku haya waray jiri doono Manchester oo yaani wax mashquul si maalinta koobka kale mashquul siin iyana waa wayaan waa soo socdaan runtii taa wata war horyaalka Saudi Pro League maalinka Ronaldo ba shaqulayay runtii waxaan arkay soo laba gool leh ya marka saan ku soo qoray walaal odagu maanta fardhis uu haya tan labada qore uu hadii ka dabaysay ya waan tan u suugay waxaan salaabay maxamed oo joog qaybta hore ka dhamaato ka balaayay la waa maana haday wax uu bilaabo waa si wadiyay horan ku sheegay Ronaldo waa Ronaldo ma ka sheegi kartid waa goal machine waa master an Istanbul waa master ma joojiye mar haduu shaqulays bilaabo mar haduu motorkiisa ka oo waxa la maqlaysi waa dhali waa anoo hada baala kala fiirnaayo warkood ii soo dhacay leeyahay odagii waa dhali hadan odagii waa dhali marka ana waa ogaan dhikan aniga dhinkaan ma taqaan waa ku soo mashquulay si ka gaab gaab waa garana dabeecadu marka maal weed markuu afar tan fardiyay qeyla qeyd dheer qeyn oo dhinkaan hooshi soo bilaabay hadda kadib waxa la arkaan ri wa soo shaqulaynaayo waa yeelay waa yeelay kambalo waa ikru waa la baqraya waa kasiin maal weed markaas ku yiri waa tuu laba caawi maanta waa tuu hadriga dhigay runtii isaga uu guuleystay kooxdiisa nasar inuu ku gaako horyaal iga haya ya waxa weeyaan Ronaldo waxa weeyaan amamadiisa lama haysto oo socdaa inuu soo afjaro 3 sano oo horyaal kooxdiisa ku guuleysan soo afjaro doonaya imigu iyaga ayaa horyaalka kaliiku ah oo uu hoggaaminayo marka uu gacmadii salaama haysan karo bal fiiri 10 kii gool ugu dambeeyay isagu uu baa dhalay imisa uu caabiray aan la sar 10 kii gool ugu dambeeyay isla leelaha bal fiiri waa dhali waa caawi waa salaad imaan dadna sidaa isaga dhalay runtii marka uu Saudi Pro League aad u qabsaday waa tuu lahaa rekord halkaas yaala waajibina uraniga wax walba rekord meesha yaala waajibina urmeena yurub waxay ka dhiman la roshi yurub soo qabsaday waxa dad yurub u sheegaysa malaw halkaanan waala uru micna lama joojiye hadri gabmaani ku dhalay waxa ka dhiganta ma taqaan ya wa hadri gisi labaad saddex ciyaar ugu yurub ko laba saddex ciyaar ugu dambeey allah hadri la dhalay lugaha goy bro lugaha goyni nahay oo wax kale odagu runtii ciyaamadiisu waan u lahayse kirid baryahan odagu waa u saaran tahay calayaha marka waa marka min is goal ronaldo wuxuu la mid yahay goal wuxuu la mid yahay ya bal fiiri shan gool oo Real Saudi la ciyaariya 8 gool la haysta labada waa la caawiyay fiiri ninka hadda goolintii wadankaas ayuu socdaa meel mujirta dhowr 13 gool meelaha sala jooga ama laga qaba karin ninkaane ya waa ka waran ku yiri Ronaldo daadu waa numbers buu ku leeyahay daadiisa 38 dal skeleele mooyare ninkaan jirkiisa iyo daadiisa hatta ma joojin karto
جيركيس لما داله جيركيس جيركيس لما جوجين كرو داليس لما جوجين كرتو والفيري دادا عيارتو ولا غشكيو هذا هو بده ويسو ده دادا عيارتو هو في عينه هذا غيرو ده والفيري انتو صدم غير مالو وليس ده لكن مركز صدم وكره مري او هداد عيارتو ولا غشكي اللي ورا واحد سوا دقو ورا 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 كان شي فعلا ما سيكر يا اخي دقدا كوا دقو لا يا هنا صدق لا بدري قال لي مره كله واكاس وانيس توبي بول ويان سعود هذا اللي تجي يا شغل الله هيا شان كل العيار ولا يزيد كل يزيد كل الرجال هاي استه كوري ماشي صدق وكسو وذا معارض كو ورا كور من الدوق نعبو وحام بدي شيء قدوة سعود كتو كسو وذا هذو بده هو حنوم دورهم هذا بيستيل قول هيا شو دنا زار وادي قول هيا سب سودي برا بجد مرة عبر موت كل آلي بحشي هذو حلي ماشي صور شغلنا بالفيري خيمة ديك الصبح بالي لكن ماشي قول هيكم مصر قول هيا في يوم يقبض ما كسو عارف يا مارك واكا وضعي شغلية يا واكا أما ميت قلب قلب هالنقطة أما ميت كلو في عن رونالدو ورونالدو قول هيك استوى في يوم يايو إنت أنا وايتا درب مدريد وحويان والله عياري مرت مرت نبي أيا أديت كلب بريجي ودوك تهي لما كان رياضو واسكر ريت خال خالش أوكيني أديت قروي خبر عيار ريت كار خالي ما بيجي تبع يا قولك بالله ويا ريت كار خبر كدنا ولا بريجي يو وحل دم بادي إن كنت بس سنجر كاري مدريد ألفارو رودريغيز أي بادي رونتي أو بريجها مدريد أول من عيارات كده هم يكون بدادي يقول دروا إن كخاتان دربي كان لكن تاسو حكا ديقان تهي إن باشي خسروا غيرو سيلا داي يس يس بيلا دا باشلون وحاويان يا وهل نيكو فوغيسو ونيكو فرانكيس نيكو جبكيسو ونيكو فرانكيس هاي لاني مدريد كنتو باشلون تحديد ويان وحي رباني سنة كهوريال كوكول إسلام بيدونيان هاد دا هدي باشي قد كالان ما أنت طبعا نبعود بكوخواني وقاك نليكا مركز الوحيدي دونان محمد هاي عداي walla kala tagay oo samaan bay ugu dhigi doonaan runtii anagu waa ka tagnay madrid bay dhigi doonaan runtii oo taariikhda kulan kana waxa guulaha badan ee madrid oo 100% jirad kaatay halka adidkeed kaatay kiriya kontan ee toba jeer taariikhda guuli waxa wacdaynaysa kooxda napoli waa ka jooji haddii awoodo cudda ma jooji karto maalintii waxay garaacayeen guuli ya awayaan oo zen marka uu shabaq u gaaray waxay ku adkaadeen ciyaarta maalintii laba gool ee everbay ku badiyay runtii sideed ee 20 cod ee ku hoggaamin raaka serie a ore ore kasma gudaha lagu diyaariyo hal lagu qoro sodon saddex sano kadib ya cidna isma lahayn kooxdan maradona kadib ayuu koob qaadi doonaa ore maradona baa nasi daru ku xada argentina iyo kuwan markii odugii baxay oo geeriyooday argentina waxay soo abjartay koob laan tan argentina haysatay koob adduun tan isdeed ilaahay kuwan waxay u socdeen soo abjaraan sodon iyo saddex sano koob laana oo ugu dambeysay inay horyaal qaadaan sideetan iyo sagaal ya ay ugu dambeysay iyo sagaash waa horyaal ugu dambeysay oo marka wiilkan afrika ayaa ku xujiiriya victor osimhen allah imaamadiisa ma lahaystaan wayan manchester ku xabadan ayaa sanad dambe soo aadan ku boqol beeli doon oo boqolaal milyan ka bixin doona waa ninkii sidii ciyaar soo dhaafay ciyaar uu gool lalay ya waxa ay taas ka dhigan tahay inuu imigu yahay ciyaariyankii labaad ugu daayira taariikhda serie a soo mara imigu wuxuu jiraa 24 sano iyo kooti sidan uu jiraa ee waqtiga la bilaabay ya guusha in lagu qaato saddex dhibcood in lagu qaato ya waa ninkii ugu horeeyay sida sameynayaan tan iyo roberto muzzi oo sida sameeyay sagaal shan tii haddana wuxuu socday ku guuleysto goolada serie a oo aan weligeed afrika ku guuleysan taana waa taa jarmalka maalintii waxay sahayay bayern munich iyo berlin bay sahayay oo inuu gaakay la yikuwa iyo dortmund maanta uga gaaray istaawday laakiin dortmund ayaa maraysay waxaana ka dhigan tahay in dortmund ay mustaxdhib codka uga gaaminayaan horyaalka bundesliga sida sanadka cusub loo galay borussia dortmund ciyaamadii lana haysan karo waxa weeyaan waxay ciyaareen sagaal ciyaarood sagaal gool ay kaadeen laba saddex gool bay dhaliyeen fuduu baa lagala runtii marka waa kooxda ugu formka fiican ee booyaan yurub waa sawti jesu kara ayna maanta sawu waxa la sugayaa finalka weyn ee manchester united iyo kooxda newcastle baa la sugayaa walaa waa rajeyn doona niman waqtiyo dheer koob ugu dambeysay ciyaaraya niman kale yiraahdo hadda newcastle oo kale waxa koob ugu dambeysay oo yacni koob waxaan ka hadlayaa koobka england laga dhigo ayaan ka hadlayaa in koob qaad waxa ugu dambeysay koob laga dhigo gudaha ingiriiska lixdan isdeed sano kahor ugu dambeysay waa lixdan isdeed sano kahor ugu dambeysay runtii halka manchester ugu dambeysay lix sano kahor marka labadna oo habaa labadna oo baahan oo gaajaysa baa isagaa waana arki doonaa cidda in ka harbaxda ya walow newcastle laga cadcad yahay lagu banooni maadaama gool hayuu fiicnaa aanu joogin casemiro wuxuu sheegay waxaan rabaa wey halka manchester inaan ku reebuuri sumcad iyo magac inaan ku reebaa raw oon koob kulu guleysta baxa ilaa isaga sumcadiisa madrid bay jirtaa oo kulu soo guleystay marka hadduu halka koob ku qaaday hero ma noqon doono ya wuxuu leeyahay halkan waxaan rabaa in laga aqoonsan leeyahay ciyaaryahan ahaan waxaan ka qabsaday kooxda manchester guulaha koob aan ka gaaray story koob da adin hadda mid tarmata oo baa manchester hadda kadib manchester koob qaadow baa loo diyaariyay ya manchester waaye ifayo ee muuqanaya oo nimanka u soo socda taa waa taa sidoo kale waxa ciyaariyahan markii la keenay cabaaray dad badan oo ku jiray falanqeeyaha weyn ee Graeme Sonis markaas Emery la soo wareegayay wuxuu la taqaan hadal ahaa ya isagu ma aha ciyaariyahan ajeeb ciyaariyahan weyn isagu ma aha ya marna ma noqon ciyaariyahan weyn
ciyaaryahan fiican yahay inuu noqdo ya hadda kasmiiro dadkii sidoo ka shakiinayeen inay qaldiyeen buu cadeeyay in gooba ka Manchester laanta xataa inuu socon karno aanu waa tahay laakiin sidoo kale kasmiiro ayaa qashay Ten Hag ya qofku yahay waana sawta aan lahayn inuu ciyaartooda Manchester ayaan tahay ya maxay saan uu ku leeyna leey ila nina ka dambe waa tan ku yiri Ten Hag Manchester ciyaartoodu ya uu gubayaa iyaga dhanaa Liverpool ayaa bari ciyaaridii jirtay hadda Liverpool waa isku dhacdhaceen kolobaa shiitay intaas oo maashay si weertamayay oo urdayay oo dagaalamay spiritkoodii iyo dagaalkoodii waa daalay macna waa daala dhacayna hadda Manchester saas waxa yeelayna mid qaranteena iyagu dhawu maalanaya wiilashan way ka wada cabsoonayaan hadda Fiery Ten Hag buushu jecel uu ku leeyahay sanad sanad wuxuu ku leeyahay Ten Hag ninka Real ya waa tawbare cajiiba oo ku waala guri uu guulaysto wax aan guul ka marabi wax aan guul ka ahayn ma barbi ku leeyahay runtii ya wuxuu naga codsadaa inuu nagu wargeliyo markasta guusha marka ninkaas ka dambeeyay ninkaas guulowga qaba maxay ilmaha la waawalay waxaan leeyahay ilmaha maxay la waawalay ayaan tahay ninkaas ka dambeeyay guul la jecel ninka ya gafurku taaga cudurku way kala cabsanayaan Ronaldo markuu ku shaqulay kadib cid kasta waa ayaa markii Ronaldo ku geeyay anuu noo daahay ilaahay libina waa cabsadeen ilmi marka ninkaan waa ka cabsanayaan marka Newcastle ragii ugu dambeeyay ee final u ciyaaray koobka gudaha Ingiriiska laga dhigaa ya waxa ayaan eegi doonaa runtii oo hadda kooxdan lixdii sanad kor ayaa koob ku dambeeyay waxa ayad markaas 1915 FA Cup sanad badan waxa jiray kooxdan isku dayday inay koob qaadato laakiin ma ku guuleysan ya sagaal shidii iyo kale sagaal kale FA Cup heer bay finaalada u gaareen waase laga qaadan ya hadda saddex FA Cup ay ku guuleysteen agaarkii kutumeyadii laakiin midkii ugu dambeeyay qaadeen waqtiga hadda maanta ka hor ay rabaan inay ku guuleysan koob waa waqtiga ugu dambeeyay waa 1914 iyo 15 ya xilligaasna ninkii Jack Milpon ayaa maasti garaacay iyo saddex iyo hal ciyaar ku dhamaatay runtii waa xilli gudbay koob ay qaadeen Manchester bay ka qaadeen City isla Manchester ay kale maalin kale ciyaar yaani iska jira yaanu Blue iska keenay barbariga waa ka ragii u ciya u qaaday koob ugu dambeeyay 1900 shay ka tagay oo hadda laga joogo waqti aad u fogaan runtii oo 68 sano oo koob la'aan ay ka yihiin koobka laga dhigo gudaha kubadda cagta ee ugu dambeyntiina shan tobar ayaa la sheegay in lagu bedeli doono Bowter hadii xilka laga qaado hadda waxaa laga yaabaa Thomas Tuchel macallinka hore dib u soo laabtay Bowter xilka waxba ma hayo waa sanad cusub sida loo galay nimanku Chelsea waxay adkaalay kali hal ciyaarood 10 ciyaarood ciyaaray sanadka cusub lagu waa macallinkii ugu xumaasay Premier soo maray kooxda Chelsea waa uu noqday ninka hadda waxaa la sheegay dhowr tobar in Chelsea la xirinayo hadii ninka la aracadeeyo guul dara maanta kasoo gaartay Spurs waxaa la filayaa ciyaari doonay tobarash yani ay Chelsea si raadiya ma eegayeen waxa ku jira Thomas Tuchel la soo celiyo waa tababari Chelsea la qaaday jamiil laba kulan tii sidoo kale sanad soo xiga FA Cup finalkiisa gaarsiiyay xataa kareem ka finalkiisa gaarsiiyay kulan labadii ninka waa lagu fudaaday in la soo celiyo kara loo maleeyay sidoo kale Roberto Azerbi markay ku laabanayaan kooxda Brighton hadda waxa ka isticmaalay Brighton oo gureysay haddana kooxda Brighton imi ku joogay inay soo qaataan beer walaal runtii aad u wacdareen sidoo kale waxay doonayaan Manchester oo wax shaqalaan tan iyo 2022 markuu soo gaaray kooxda PSG Premier League wuxuu ka tagay 2019 inay soo celiyaan kaasna waa laga yaabaa sidaan oo kale oo sanad qurux badan qaaday intuu dhaxaystay 2016 ilaa 2019 waa loo qaatay kooxda ya waqti fiican qaatay wani ku guuleystay laba jeer la liiga halka qaali sax soo jeedin ku qaadin wani kale la xiriir nin kale waana ninka la yiraahdo Jose Mourinho ninkaas oo Chelsea ma taqaana way saddex horyaal u qaaday ayaa ayasna laga yaabaa inuu kooxda ku soo laabto maadaama Portugal ku faraxsan Roma inay nahayn koox meel u socota war saaxiib yaa ciyaari waa naga intaa nabadgelyo.